bismillaahi raxmaani raxiim soo dhawaada dhamaantiinba maanta oo jimco ah waxa si habsamo lahay magaalada muqdisho gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka ka socday shirka golaha wadatashiga qaranka oo shir gudoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Hassan Sheikh Mahamud isla markaana ay qayb ka ahaayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Hamza Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda mudane Salah Jamaa iyo dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka soo qayb galay sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir waxaana diiradda lagu saarayay arrimo aad u fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda amniga doorashooyinka arrimaha dimuqraadiyadeenta iyo dawlad dhiska waxaana mudadii uu socday si qurux badan ay u gadoodayeen madaxda sidii oo maradhal u noqon lahaa kulankan waxaana maanta kulankan ku soo biiray oo warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cali Xoosh kaas oo soo bandhigay hindisaha arrimaha doorashooyinka tan xisbiyada iyo tan guddiga doorashooyinka waxaana dhammaan madaxdu ay ka doodayeen hindisahaasi la soo bandhigay kulamadan oo qayb ka ah kulanka wadatashiga golaha wadatashiga qaranka fadhigiisa saddexaad oo maanta oo ah maalin jimco ah isla markaana dadku ay nasanayeen madaxda ay u arkeen ahmiyad gaar ah inay leedahay in maanta oo ah maalin jimco ah in kulankaasi uu halkiisa uu kasii socdo waxaana kulankan maanta uu ku soo dhamaaday jawi aad u wanaagsan waxaana madaxdu ay isla garteen in kulankani uu sii socon doono ilaa iyo maalmaha soo socdo oo aan rajaynayno in heshiis wadajir ah iyo weliba warmurtiyeed lagu wada dhan yahay inuu ka soo baxo haddii Allahu subxaanahu wa ta'aala ogolaado aad iyo aad u mahadsantiin.